madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa xariga ka jaray garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi uu naga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ee Wamo ayaa waxaa ku socday bilihii ugu dambeeyey dib u dayactir ballaaran, iyadoona garoonka loo habeeyey qaab casri ah oo la mid ah garoomada caalamka. Garoonka magaalada Kismaayo oo la dhigay roog ayaa waxaa xariga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe, oo ay weheelinayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano. Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa laaday kubaddii ugu horreysay ee lagu baaso garoonka cusub. Hadal kooban oo saxaafadda jeediyey ayuu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey garoonka magaalada Kismaayo ay guul u tahay Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay tahay maalin farxad u leh ciyaartooyga iyo guud ahaan reer Jubbaland iyo Soomaalidaba, iyadoo la diyaariyey garoonkii Wamo oo maanta aan furayno, iyadoo naga caawisay hay-adda ARC iyo UNHCR. Garoonkaas oon filayo inuu yahay midkii labaad ee maanta Soomaaliya laga hirgeliyo, aanan aad ugu faraxsanahay inuu signbal waxaa kaloo tusaale u tahay UNHCR sababaha ay waxaynaysa ay tahay dadka soo noqonaya ee qaxootiga ka soo noqonaya inay helaan meel ay ku ciyaaraan, meel ay ku fulin karaan waxbarashadooda iyo ciyaaraha, iyo inaan dhalinyarada siyaalo kale ay mashquuliyiin lagu mashquuliyo waxa guud ee danta oo kuliyahay waqtigu. Laakiin guud ahaan cidii nala qayb qaatan aan u mahad celinayna, ciyaarahana qofka inay jirkiisa dhisaan maskaxdiisa dhisaan waxaa kasii waxaysan inay dhalinyaradu intay ku mashquul lahaad waxyaalo kale. Aan doonayno in lagu wajaho waxbarashada iyo ciyaaraha oo ayna ku mashquulin inay hadda nabadiid iyo fikrado khaldan iyo waxyaalo kale ay galaan iyo kuwa nolosha ka dhaco drug isticmaali iyo taa. Marka cid kasta waan ugu mahadcelinaynaa, aad baad u mahadsantihiin, waxaan leeyahay guul inshaa Allah. Markii xariga laga jaray kadib, garoonka magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu daahfuray ciyaar dhex martay koox mataraysa xulka kubadda cagta ee Jubbaland iyo kooxda Kooban. Waa markii ugu horreysay oo dibahabeyn sidan oo kale lagu sameeyo isla markaana la dhigo roog cagaaran garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.